qodobada kala duwan ee barnaamijka aan u galeenaa markan Guardiola ayaa yiri kuna goro marka laga yimaado Messi waa kan ugu fiican dunida. Tabaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa amaan kala dulacay Sergio Kun Aguero kadib bandhigii fiicnaa ee laacibka kulankii City ay la qaadatay dhigida Aston Villa iyo jibinta uu jibiyay rikoorkii xagga saddexleyda ee Thierry Henry hore ugu yiilay oo iminka uu isagu la wareegay. Xiddigan heerka caalamiga ee Argentina ayaa lix gool iyo gool kooxdiisa ka caawiyay inay kaga adkaato kooxda Aston Villa. Laacibkan 177 gool ayuu sidaasi ku ansixiyay. Henry iyo Lampard ayaa ka sinnaa rikoorka xagga saddexleyda marka laga hadlayo ciyaaraha horyaalka wadanka Ingiriiska. Real Madrid iyo Gabriel Jesus ayaa golasha kale ka qayb qaatay. City ayaa ciyaartoyga Aguero wadarta guud tan iyo imanshaha kooxda waxaa u dhaliyay 249 gool, waxayna taasi ka dhigan tahay in ciyaartoygan uu hadda wajahayo loolan cusub oo rikoorada xagga golalinta horyaalka wadanka Ingiriiska ah. Guardiola ka hadlay arrinta laacibka ayaa yiri isagu waa dhaliyo weyn, waa kan ugu fiican xagga dhalinta marka laga yimaado Lionel Messi, Sergio Kun Aguero. Isagoo arrintiisa kasii hadlay Guardiola waxa uu intaa raaciyay dhammaan ciyaartoyda marka la joogay qolka way u wada hambalyeenayeen maadaama uu gaaray rikoorkii hore ugu yeelay horyaalkan ee xagga saddexleyda. Thierry Henry ayuu ku waramay Guardiola macallinka hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ayaa iyadu booska labaad kala sarreynta horyaalka wadanka Ingiriiska iminka soo saldhigatay 74 dhibcood ayay joogtaa. Kooxda Liverpool oo kaalinta koowaad ku jirta ayaa haysata 16 dhibcood, farqi dhibco aad u badan ayay isku dayi doontaa City inay soo jirta ciyaaraha soo socda si markaasi ay ula tartanto naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Geesta kaleetana Olivier Giroud ayaa la xaqiijinayaa inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Wariyaanka kooxda Chelsea Olivier Giroud ayaa bishan January u jeheysanaya dhinaca kooxda Inter Milan. 33 sano jirkan ayaa kasoo horjeestay qandaraas kordhin kooxdiisa Blues. Fran Lampard ayaa ka doorbiday Tammy Abraham iyo Mitch Batshuayi labada ciyaartoy ee la kala yiraahdo. Nicola Shaw wariyaha lagu magacaabo ayaa ogaaday Giroud in uu heshiis la gaaray inta ka oo dhamaan doona 2022-ka. 3.4 milyan oo pound ayuuna heli doonaa laacibkan. Antonio Conte ayaa kasoo wada shaqeeyay Giroud naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaana markaasi uu aad ula dhacsan yahay inuu macallinka mar kale la midoobo ciyaartoyga Giroud lagu magacaabo. Horyaalka wadanka Ingiriiska kulamo ayaa la ciyaaray. Watford ayaa 3 gool ku garaacday naadiga Bournemouth. Dhaku ayaa gool dhaliyay daqiiqadii 42-aad ee kulanka. Tarawdini ayaa goolka labaad raacsaday halka Breer gool saddexaad u dhaliyay daqiiqadii 90-aad ee kulanka. Ciyaartii Fatinati ee ku sugnayeen 13,384 taageerana sidaas ay ku soo idlaatay Magdin ayaa dhexdhexaadinaya kulan ciyaareedkaasi. Villa Park haddeen u dhaqaaqnana Aston Villa ayaa lagu xasuuqay gurigeeda. Kooxdii martida ahayd ee Manchester City ayaa goolal ay ku kifaaxday halka kaga soo tagtay. Lix gool iyo gool ayaa lagu macsalaameeyay kooxda Aston Villa. Qaybtore kulanka 4 gool ayaa lagu horkacayay Mahrez oo 2 gool Aguero. Gabriel Jesus ayaa golasha qaybsaday. Aguero saddexley ayuu kulankan ansixiyay. 2 gool Riyad Mahrez kan kalena Gabriel Jesus. Goolka madiga ee kooxda Aston Villa ayaa ka yimid Ilqaazi ciyaartoyga la yiraahdo daqadii 90-aad ee kulanka. Villa Park 4,382 taageere ayaa joogtay. Qanatan Maosa ayaa dhexdhexaadinaya kulan ciyaareedkaasi. Aston Villa 3-5 ayaa adeegsatay Nyland oo xagga goolka ah. Konza laacibka lagu magacaabo House iyo Mangas oo dhinaca difaac ciyaarayay. Qadka dhexena waxaa markaasi ciyaaray El Mohamudi, Drinkwater Lewis, laacibka lagu magacaabo Horihen, Taylor Werkan Ilqaazi iyo Jack Grealish ayaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Aston Villa. Manchester City-na 3-4-2 ayuu adeegsaday tababarada Edison Moraes, John Stones, Fernandinho, Rodri oo dhinaca difaaca. Qadka dhexe Mendy, Silva, De Bruyne iyo Cancelo kubadda ka ama lamarka tolada xayiray Riyad Mahrez, Werkan, Qis iyo Aguero ayuu markaa ka koobnaa. Sidaas ay tahayna Manchester City waa ay guuleystay kulankaasi. Ciyaaraha kale ee la dheelayna waxaa ka mid ah horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A oo kulamo laga ciyaaray. Kooxda Udine ayaa 3 gool ku macsalaameysay Sassuolo. Espoli oo marti ahayd gool ayaa dhabarka loo soo saariyay oo Fiorentina ayaa ka adkaatay. Torino 2-0 ayay ku dharbaxday Bologna. Sampdoria 5-1 Pescia ayay ku garaacday. Verona 2-0 waxay kaga gudubtay Genoa. Juventus oo 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda caasimadda Roma hoggaanka ayaa dib ugu laabatay. Demiral ayaa gool dhaliyay 3 daqiiqo ciyaartu markay ahayd. Cristiano Ronaldo ayaa rigoore 2 waxba kaga dhigay. Perotti ayaa rigoore u dhaliyay kooxda Roma 86 daqiiqo. Ciyaartuna waxay ku dhamaatay 2-1 oo kooxda Juve
ay gool ku soo qaadatay iyadoo booqatay garoonka Olympico 6518 taageere ayaa joogtay Marco Guerra oo talyaaniga u dhashay ayaa dhaxdhaxadinaya ciyaartaasi naadiga kubadda cagta Rome 4-3 xal ayaa adeegsatay Lopez oo xagga goolka Florenzi Manzini Kaz Smolin iyo Iskandar Kolarov oo qaybta difaaca qad ka dhaxnay free out laacib kaday wara Signore Pellegrini iyo Brotti warkana Erin Sheko ayuu markaa ahaa Juventusna 4-3 ayuu isticmaalay macallinka Rasesni oo dhinaca goolka Alessandro Leonardo Bonucci Zimmerl iyo Juan Cuadrado qad ka dhaxnay waxa yar ee Palace Mitudi Pjanic iyo Rabiot Ramsey ayaa lambarka 10aad Ronaldo iyo Dybala ayaa qaybta weerarka ee kooxda cajusta ayuu ka qayb qaatay laba dhibcood ayaa hoggaanka kula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Juventus haddii marka aynu eegno naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa ku guuleysatay Supercopa da Espana Saudiga ayaa lagu soo gabagabeeyay Atletico de Madrid oo ay Madrid ka wada dhisan yihiin ayay ku loolameen ayatan waxa qaybta hore ku dhamaatay gool la'aan qaybta labaad sidaas oo kale daqiiqadii dheeriga ayaa la isku mari waayay saatay 115 daqiiqad markeed fursadii ugu qatarta badneyd waa tii uu kubada la dhaqaaqay Alvaro Morata saatay Rodrigo Valverde ayaa la arkaa inuu qaatay go'aan adag markii uu ciyaartoygu ku jilaafay afkoole dilinta 18aad taasina ay keentay in ciyaaryahanka lagu ganaaxo kaarka gaduudan kooxda kubada cagta Atleticana la siiyay turashada laad xora saatay uma aysan suuragalin oo kubadaasi waxay dhaaf weysay ciyaartayda Braille-ka xiranaysay waxana ciyaarta la aaday rigorooyin rigoradii ugu horeysadan ee qayb faal ayaa u turay Madrid goolka ayuuna ku hubsaday Saul Nigos ayaa birta ku garaacay isna tiisii ugu horeysay kooxda Atletico Rodrigo ayaa labi waxba ka dhigay Thomas ciyaartayga la yiraahdo qadka dhexe ka ciyaara ayaa isna waxa kubada ka saaray Thabit Kodwa oo goolka u qabtay naadiga Madrid Luka Modric ayaa 3 ka dhigay Kane Trippier ayaa rigorada markaasi kaliya ay dhalisay kooxda Atletico isagu shabaqa dhigay Ramos ayaa soo gabagabeeyay kan Abdullah Sports City oo lagu ciyaarayna 19,300 taageere ayaa joogtay Jose Sanchez oo Spain u dhashay ayaa loo soo xushay dhaxdhaxadinta kulankaasi Real Madrid 4-3 hal ayaa isticmaashay Thabit Kodwa oo xagga goolka dani qafal Rafael Fran Sergio Ramos iyo ciyaartaga Villan Mendy la yiraahdo qadka dhexana Valverde Casemiro iyo Cruz ayaa ciyaarayay Modric Isca iyo Luka Jovic ayaana qaybtooda ka wada qayb qaadanayay Atletico 4-4-2 ayuu isticmaalay tababareeda Yon Ablak oo xagga goolka ah Lodi Jimenez Philip iyo Trippier Nigos Thomas Herrera iyo Correa weerarkana Valakis iyo Murata ayaa markaa ciyaarayay naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico de Madrid ayaa laga hantay koobkii waxana markaasi xeelada kulanka hadaynu ka qiimeyno kubadda goolka ku dhawto 7 turtay naadiga Atletico 6 waxa turtay naadiga Real Madrid kubadahan goolka ku dhaweyn 5 ayay tureen Atletico 10 waxa markaasi tureen naadiga Real Madrid 64% naadiga Atletico ayaa markaasi kubadaysada ku sareysa halka 4% dhinaca Real Madrid ay ahayd geeslaadyada 8 kooxda Atletico 6 naadiga kubada cagta Real Madrid garab dhaafna hal ayay galeen ciyaartoyda kooxda Atletico 23 qalad Atletico 19 qalad naadiga Real Madrid kaararka jaalla 5 ayay qaateen xitiga Atletico 3 kooxda Madrid hal roso la bixiyay Madrid ayaa qaadatay kubada goolka laga soo laaday 16 ayay tureen ciyaartoyda kooxda Atletico 7 waxa goolka ka soo tureen naadiga kubada cagta ee Real Madrid sida waragtayn saddexleed ugu badan horyaalka Ingiriiska uu la wareegay Kun Agüero iyo in Madrid ay ku guuleysatay Supercopa da Espana iyadoo sidaan 9 goor u final ku hoggaamiyay Madrid 9 marna uu wada guuleystay labadaas qodob ayaan qaybta dambe hadduu rabbi idmo barnaamijkeena ku gurfeyn doonaa otariisal qaytulaad barnaamijka ayaan isla soo gaarnay aragtida dadweynaha ayaan goor dhow aadi doonaa iyo qaybaha qadada telefoonada guushii Madrid ee Supercopa da Espana ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale rikoorka uu gaaray xagga saddexleyda Sergio Kun Agüero oo ciyaartay dhinaca City warka uga ciyaara ah aan ka horeysiyo dhowr qodob oo wararka rikoorada ah 9 final ayuu sidaan hoggaamiyay Madrid 9 kubo waa wada guuleystay rikoor kale oo cajiib ah ayaa waa Kun Agüero in markaasi qaybta saddexleyda horyaalka wadanka Ingiriiska uu isagoo hoggaamiyay isagoo ka sara maray Lampard iyo Thierry Henry marka laga hadlayo wararka xagga rikoorada PSG ayaa 3-3 la gashay Monaco 2 gol ayuu dhaliyay Neymar laakiin dhibcihii waa qaybsadeen labada kooxood ee Faransa
laba ciyaarood afar gool iyo lix dibcood sanad fiican ayuu tahay 2022 Cristiano Ronaldo oo wararka uga ciyaaray kooxda kubada cagta Madrid Kevin De Bruyne 17 caawin ayaa xagaagan loo diiwaan geliyay 16 goolna Lukaku wiilasha reer Belgium ee talyaaniga Ingiriiska ka kala xamaalanaya ayaa si weyn ciyaaraha uga dhex muuqda 2014 gool ayuu dhaliyay kama dambeysta Champions League 2016 gool ayuu dhaliyay kama dambeysta Champions League 2017 gool ayuu dhaliyay Super Cup-ka finalisi 2020na rigooradii guusha ayuu Super Cup-da Isbaanka ugu soo galiyay Madrid qofkan ka hadlay waa Sergio Kun Aguero oo dibana markaas Andrade waa Sergio Ramos oo dibana ay u tahay kooxda Atletico kama dambeysta kasta ah qofka cunaha jira ayuu yahay ciyaartoyga Ramos waxa kale tii xagga rikoorada hadii markaasii aynu sii eegnana waxa kamida ciyaartoyga Marcelo ayaa sugayay gool isaga oo kursiga kaadka fadhiya waxna markaasii uu si weyn ugu faraxsanaa guushii xalay ugu dambeyn kooxdiisa gaaday City rikoorkiina darsin goolal ay kaga adkaatay Aston Villa ayaa sidoo kale saameen gaar leh oo la hadlaya Fabio Quagliarella waxa la xustaa inuu gool dhalinayay Serie A 2005tii hadda 2020 la joogana wali gool ayuu dhalinayaa hadaba taasi waxay ku tusinaysaa in wali ciyaartoyga uusan ka duqoobin gool dhalinta horyaalka wadanka Talyaaniga iyo in marka uu wacdara dhiga intaba marka aynu ka hadlayno rikoorada waxa kale oo xusid mudan in Barcelona taageerayaashooda aysan helaynin wacaal qurux badan Luis Suarez ayaa afar bilood garoomada ka maqnaan doona qaliin dhanka jilibka ayuuna markaas ciyaartoyga galaya laacibkan hadaba xagaagan 2019-2020 muxuu qabtay barka 23 ciyaarood ayuu dhaliyay 14 gool ayuu dhaliyay 11 caawin waxaana taasi ka dhigantay 70 daqiiqo kasta in ama uu gool dhalinayo ama uu caawin sameynayo ciyaartoyga 11 sanadood ka hor maanta kale ayaa ahayd markii Ronaldo uu ku guuleystay 2008-dii abaalmarinta xiddiga ugu fiican dunida taasi oo markaa ahayd tii ugu horeysay aan idin xusuusiyo UEFA Team of the Year sanadka markuu ahaa 2007 ee ka kaasay xagga goolka Lavis Nesta Terry iyo Abidal oo qaybta difaaca qadka dhexe ka jirad Sidof iyo Ronaldo weerarkana Drogba iyo Ibrahimovic shaqada sayalo arkay inay kamid ahayd kuwii markaasii ugu saameynta badnaa marka laga hadlayo jiray Mobile waxa uu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ee 20 gol ka badnaa xagaagan Santorial ee ugu weyn qarad Yurub dhaliyay jiray Mobile 20 gol ayuu leeyahay oo Lazio ah Roberto Lewandowski oo Bayern Munich 19 gol Timo Werner oo RB Leipzig 18 gol Thiago Silva oo kooxda Lazio 17 gol Pierre-Emerick Aubameyang oo Arsenal 14 gol Marcus Rashford 14 gol Romelu Lukaku 14 gol Danny Ings 14 gol Lionel Messi 18 gol Tammy Abraham 18 Cristiano Ronaldo 18 Weizhan Binyadana 18 gol